بسم الله والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت الواحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وفتحي بكاء ودليا دبد بيدين كسلام يسومد الرجبوتي وحمان تخطك تليفونك الراديو بكاء مرتين وقوعة حسن شير حرد يسوقو جوغا عرقا سويسكا حسن شير حرد وسياسي روغ عداية والرجبوتي الله وضا يقانو وندون إن ما تورايسية بدن inaan marxaladda iyo xaaladda umada reer Jabuuti ee dalkii dadku ku sugan yahay ka wareysano. Xasan Sheer Xareed ku soo dhawow Radio Bukaa. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa salaamanta ay fadhiya wa maxayri wa ku dhawayn Radio Bukaa. Waad mahadsantahay sida aad noo sharaftay ee nagu soo dhawaatay ee naga aqbashay martigelinta maanta iyo wareysiga. Waxaan ku bilaabaynaa Xasan Sheer Xareed waxa tahay siyaasi u dhundaloola marxaladda dalkeena. waxa maanta dalkeena ka dhacay waxyaalo aynan horey u arag horeyna loo maqal in maanta dad saboola oo dan yara oo wada yaala oo ciisi cafara oo xaafada waraabalay arxiba ilamaan maaragtay wax la daaba dhulkaas oo dhan dadkii masaakiinta ahaa ee ehelka ahaa ee inan iyo abtigii ahaa la isku dhirbaaxo si dagaal sokeeya dalka looga curiyo maxaad xaalka ka odhan lahayd maxaad se ka ogtahay waxa weeyaan horta arrinkani ka dhacay Jabuuti waan isku ognaho Jabuuti ninka meesha ka taliya la yidhaahdo ninka meesha maxay dhahay madaxweynaha isku dhawaaqay Ismaaciil Umar Geelle si uu meeshaas u fadhiyo oo kursigaas ugu fadhiyo wax kastaba uu isticmaalay anagu ilaa dhowr sano iyaan ka qaylinaynay arrinta oo sheegaynay ka sheekaynaynay Muqdisho kasoo bilow oo Al-Shabaab la shaqeeyo hargeysa uu qalalaansa ka dhexwado uu kol wisaaqa madaxa isku geliyo iyaga iyo kol isagu balaayo kala dhexwado kuneelna waa gaar oo ummadan weligeed ugu fadhiyaa xasuuqaa oo laayaa oo sugi doona ka yeela ama cafaraha taa maciisaha haato ama garabuusiya haato inay Jabuuti ku nool islaam buu xasuuqaa waanagu hawshii waddanka ka dhici jiray weligeeda arrintani maanta waraabalay ka dhacday ama ka dhacday balbala cafal iyo ciisa darareysa lagu dirayo la leeyahay arrintaasi wax nagu jidiida maaha wax nagu cusubna maaha dhowr iyo labaatan dhowr iyo toban sano haddaan dib u noqonno wixii ka dhici jiray kaxaafada kaartiet waa la yidhahay saaqo ay u diran yihiin iyo xaafada maxay ahayday kaartiesang leeda xaafada shanaad ee gudubuurs ku badan yihiin laakiin madaxa la isku gelin jiray ee dowladdu ay maal gelin jirtay dalintaasina ay madaxa isku gelinayeen anigu waaban aqaanaaba qaar baan magacdooda aqaanaa wejigooga garanay oon isnaqaanaa oon isnaqaanaa dadka loo diri jiray ee lacagta la siin jiray si labada xaafadood la kugu diro shiidka dhagaxda ma iskugu dhiibo marka waxa weeyaan tii unbaa maantana laga sameeyey waraabalihii iyo balbala intiida kalaba meelaha wax ka dhaceen oo dhan si madaxa la iskugu geliyo afartii ciisaha la iskugu geliyo marka waxani maaha wax badan diray taana waxa ku cadaynaya eeg waa laga saari karaa dusha Ismaaciil Umar waan ka saari karnaa qof kastaba oran karaa waa Ismaaciil Umar laakiin dadka waa inaan tusnaa waxyaabihii cadaynayay inay iyaga dadkan ka imanin waxan ee wax la dhexdhiga ay tahay waa inaan tusnaa maxaa ku daliil oo ku cadaynay maxaa markhaati ah ee cadaynaya waxa cadaynaya oo markhaatiya inaa dadkan waxan la dhexdhiga iyaga ka imanin waxa weeyaan kow dadkani waxay isku dirayaan oo looran karo dhex yaalay looran karo ma jiro oo qabiil oo dhex yaala ma jiro waxaan leeyahay waxay isku dirayaan arrintii ka dhacday garba ciise ama ka dhacday Ethiopia waan garanay arrintii ka dhacday Ethiopia iyo isku dirayaan dadkani ida televisiona qalada kuma haystaan waraabadeen waan garanaynaa waa xafadaha ugu saboolsan ee dalka Jabuuti xafadahaasi marka la eego ee la baaro hadday ugu badan tahay malaha boqolkii aqalama labadi boqol waa maxay boqolkii shantii boqol ee aqal baa laga helayaa malaha ma televisoon la oon isku tiga oo dhalinyaro isku ururaa televisoon malaku muxuu ahaa raadiyogiiba gabaabsi ku xaafadaas internet ma isticmaalaan oo wadugta xaaladooda dadkani subaxiiba wada kalaan waa la wada xoosi tagaa iyo wadugtu dadkani waa dad maxay muqmaal oo xirfad badan lahayn dadka xaafadaha dega markaas boqolka faran ee Jabuuti ama halka dollar ay soo helaan kuma filnaanayo reerkii aabaha keligii islaam shaqa tagay islaantaa shaqa tagta ubadkaa shaqa tagay waa la wada dareeraa xaafadaha ku dhigma joogta waa la wada shaqa tagaa marka dadkani warka halkay ka heleen waxa garba ciisa ka socda iyo Ethiopia ka socda iyo arrimaha ay u heli karaan isla markiiba ay markaaba u heli karaan oo maxay uga socon karaan si daqiiqa daqiiqada ma jirto lama socon karaan marka waxa ka dhigan tahay dadkani maxay ahaynay warkan dhibaatada waa la dhexdhigay sidii xaafada shanaad iyo xaafada saddexaad toban dhowr sano kahor toban iyo sano kahor la isugu diri jiray unbaa la isugu diray dad unbaa loo diray dhagaxdana maxay labada qaybood inta ku kala dhunteen dhagaxa isku siiday madaxa la isku geliyay dadkan kow nidaamku waa shitaara diyaarisa waxaan ma garan yaan idhaahno anagu
dadkaas waa la isku diray. waxaana ka dambeeya ninka madaxweynaha wadanka sheeganaya ismaaciil cumar waxani way iska cadday. talabaad ay cadaynaysa waxa weeyaan meesha haduu dagaal ciise aan fara jiro maxay ilyaas muuse dhawaalay oo wasiirka maxay ahay oo ciise wasiirka maaliyadda iyo maxamed cali yuusuf oo wasiirka arrimaha dibadda waxaan fara maxay isku feeri waayeen iyaga isku dili waayeen gacan iskula tegi waayeen iyagaa maalin kasta la socda warkii adduunka oo dhan garba ciise daqiiqadba ula socdaan etoobiya daqiiqadaqiiqadba ula socdaan ninkii ciisii afare qarafi ka siiyay etoobiya daqiiqadaqiiqadba u maqlaan iyagu iyagu maxay isku dili waayeen haduu dagaal ciisii afar yahay marka meesha dagaal iyo ciisii afar ma jiro waa dagaal siyaasadeed ragga wadana waan iska garanaynaa ekiibkan baxfur laba gelinka mashiirdu ku jiray haddaa lagu noqdo wararkii aan ka bixin jiray bilka hore ka bixin jiray maxay jabuuti toos iyo sam t v hadday dadka ku noqdaan warbaha fur laba shir bay ku jirtaa maalmahan shir bay ku jirtaa waxbay walaantaan ku hayn jiray waxay soo wareenna waxay ahayd waxaa ka dhacaya jabuuti etoobiya iyay soo wareen oo ay diyaarinayeen waxna iyagaa ka dambeeya oo wada waxa taana kaaga deliil oo labaad inay arrintani tahay arrin laga shaqeeyey oo sii socon doonto weliba hadda halkaa kuma joogsanayso waa inaan iska ilaalinaa taa arrinta ka dhacday waraabale iyo dhulka way sii socon doontaa balbala ka dhex dhacday maxay ahay mashaqaadka ka dhex dhacay ciisi afarta way sii socon doontaa waxay ku tulaysoo nii daliilani tusaya oo nii caddaynaya waxa weeyaan shir baa la fariistay shalay laysku keenay odayaal xaafadaha kasoo jeedo xakur iyo ciisa laysku keenay waa la heshiisiinayaa wada noolaashaa laga shaqaynayaa baa layidhi war meesha wey hawkii dowladda lagu sheegayaa wey dowladda xagee marta may socoto may guurtay sidee waa la heshiisiinayaa maxaa keenay dadkan maxaa ka dhexeeya ma wax dhex yaala dhul bay isku haystaan maya waraabale iyo balbala ma dhul bay isku haystaan maya maxay isku haystaan aqallo maya ma xoolay ma arbay kala qaateen isku haystaan maya dadkan waxa la leeyahay dariiqay usoo baxeen oo way shiitameen dariiqa qofku markuu usoo baxo uu shiitamo ama wuxuu jajabi ama dad uu aaho waxa weeyaan xeer bay iska leedahay dowladdu oo waxaa la yidhahda afka qalaadna maxay ahday qalalaasa waxaad afka sa waxa lamaya qalalaasaad samaysay maxay ahday waddadii dowladda ku samaysay waddadii bulshada ku samaysay marka qaraar baa lagaa qaaday sharci baa iska jira marka rag loo tababaray baa guli inay baaraan wixii waxaan ka dambeeyay markay baaraanna sharciga laga maro waan gartay xasan mid baan halka taa mid baan kaa tusayaa qalalaasaha dhacay booliisku ka qayb u ahaa waanad ka aragtay reesooga markaa booliiska isagoo meesha dhex jooga dhagax tuurka dhex jooga dhalintii dhagax tuureysa isaga ay ka horeeyaan oo isagu xagga dambe ka joogo taasi maxay ku tusaysaa waxa weeyaan kuwan sibiilkee la arkaya inta yar kuwaabuwaa booliisku oadskoogto waxay iska haystaan muxuu iska haystaa booliiska abdulla cabdiyo iskaleya maleesh yar waa tiyaa ka sheekeyn jirta waa nin ka sheekeyn jirna maleesh sibil iskaga shaqeeyo gaariya iska watay leeyi oo layska garanayo nin baan garan kor marigiisa kama hayo nin baa xakumay dhalintaa yar oo waxay dili gaareen ku yaroo emirdeega ku jeejeyey oo ninka maraykan joogaan malaynayaa ngog ahaan emirdeega mayna ngog ahaan inay dili gaareen iyay dili gaareen inuu habanoon xasu iyaga dili gaareenba marka kooxo caynkaasa iska jira ay booliisku iska leeyihiin ay ku shaqaystaan marka maleeshiyaadkii booliiska ee dirayska sitay waxa dhex rooraya maleeshiyaad sibila oo booliisa oo loogu talagalay inay carqaladeeyaan dalka iyo dadka waa boolis darkii laga saaray waa boolis darkii laga saaray marka waxa weyaan waxaan inta dad waxa inta dad la heshiisiinayo waxaan ku leeyay waxba kama jiraan heshiis baan qabanayna heshiis kuma dhammaanayo heshiis aan dhammaanayn baa la qabanayaa oo aan dhammaanayn baa la qaban doonaa shirka saan baa loo qaban doonaa aakhiritaanka waxay iman doonaan kuu sheegayaa dhibaato weyn baa dhici doonta ama afurta ama ciisaha mid lagu guuri doona habeen reeraha daga oo la baabiin doonaa meesha boqol qof ama laba bilo qof dad baa lagu diri doonaa nasiibo waxa ka dhici doonta ay dadkaas haddeed isku mandhaan oo isku fikaraa meesha ka dhici doonta mudan markaas taabaa lasoo waraa wakan loo qorninaya arrinta ee heshiis baa la waraa dadkii baa la heshiisiinaya see wada deganaadaan baa lahan waxaasoo dhan waa been wax la heshiisiinaya ma jiro odayda laysku keenay waa finnib abuur waa la tusayaa un waa kaas ninkii sesitin waa kaaba lala yabriya eeg ninka afreedo ninka ciiso waa kaa ninka sesitin waa laistusayaa magaran indibuuxsada leeyahay sababtaa marka ciyaal yarbaa sesisiinaya marka dadkii weynaabay gaadho oo laistusayaa oo lasmaraya si isku dillaayeen baritoole sababtoo ah haddii ay meeshani tahay sax ay tahay ku jirin nidaamka ismaaciil cumar suu ka dambeynin inay nidaamka dowladdu dhexgashoonba ahayd ay baaritaan waxayso baaritaanka markay waxaysana wixii saxdaa marka la gaarana dowladd maxkamad la horkeeno hadday dowladdu jirto weyaan meesha iyo haddii ay waxan tahay wax iyada ayna geysan bay tahay iyo taasiimanaysa oo la helaya laakiinse mar haddaad naqashi dad baan heshiisiinaynaa iyo waxbaan wadwadnaa iyo sheekada meesha ka dhacday dad baa ku dhintay guryaha dhintay ma jirto taasi waxay ka dhigan tahay waxa ka dambeysay ismaaciil cumar baa ka dambeeyay waxba waa loo warwareegin waxaan la aamusay madaxweyne dan oo nin madaxweyne sheeganaya
madaxweynihii la sheeganayo oo dadkiisii ay dilayaan oo qaladii dhulkiisa qaladii laysku dhex gubayo oo aan nasal oona hamaynin dee ma garanayo madaxweynaha uu yahay uu jaar la fadhiyo inuu iskaga dhex barsooyaa meesha ninka jaar iskaga qoraya isaga waqtiga la islaynayo waa loo sheegay waa laga wargelaysaa warka ku xayno dhibaatadaba belbele ka socoto waa la garay wuri yarka yar wasiirku waa jaliid wasiirka arrimaha gudaha wax badan ma fahamsana munaafaqaadka ayaga lama socdo weli iskoolkii munaafaqaadka mu wargelin oo mu baranin si fiican umu xafidin marka uu ka wargeliyasaa warka kaga ismaaciil cumar warqalalaasaada jirudi madaxweyne war wuxuu yidhi waa la arki doonaa iyanaga booliska u sheegay ma sug baa laga yidhi iska dhaafan baa la yidhi oo aamus wakiil aamusna maalin dan maalintii labaad un baa laga hadliyo hadal la yidhi marka waxa weeyaan wasiirka arrimaha gudaha dad saxaabtii u taabsaday warka ayuu ka yidhi anigoo ka wargeliyasaa dad baa qabsaday yidhi maxaad arrintaa uga dhawaaqa yidhi ugu sugtay 4-6 saacadood kadib war wuxuu yidhi madaxweynaha waan ka wargeliyey madaxweynehu wuxuu iga yidhi iminka ka hadlina sug marka waxay ka dhigan tahay waa arrin la qorminayo loogu talagalay inay wax dhidhacaan baa loogu talagalay inay dhibaato weyn dhacdaa loogu talagalay siday dhibaato weyn u dhacdo dadkaas isku googooyaan markaana faraha uga baxdaa loogu talagalay waxa weyaan haddaba danta ugu jirta ismaaciil cumar waa maxay waan gartay ku soco danta ugu jirta ismaaciil cumar waxa weeyaan waan ogna ismaaciil cumar inuu dadka reer jibuutinimo ugu inuu kalo ntn mu haysto oo culays dibadda u haysto ayaan ognahay si fiican baan ognahay waxa taan iga daliil aan u sheegaya dadka ismaaciil cumar bishii soo dhammaatay bilowgeegi toddobaadkii u horreeyay usbuucii u horreeyay bishii lasoo dhaaftay wuxuu tegi lahaa faransiiska oo wuxuu sugayay inay dowladda faransiisku ay qaabisho oo la kulmo madaxweynaha faransiisku sugayay war ma hayna anagu warkaabaa layidhi msie nada oo waalidaa dhulkaa la teg baa layidhi hay-adaha caalamiga iyo qaramada midoobey ku haystana anagu kama ridi karnaa layidhi oo qaraar baa lagaa qaatay adduunka waxba kama ridi karnaa layidhi qurunka ku jirtay baraayadeed waan kuwaa lagu ogaaday anag waxba kama ridi karnaa ma karo anigu way dhacsanta arrinta guudi ismaaciil cumar markiiba telefoon buu dirsaday haddana boqorkii sacuudigu u yidhi war iga qabo raggii ninkan faransiiska bal iga qabo igala hadalni waxaa layidhi anagu arrintaa ma gali karno oo waxba kama qaban karnaa layidhi mishiin wayna dhaafsantahay way nagan yintay maanta dadbiyadaad gashay argagacsinimii iyo balaayaa lagu haystaad gashay daadaa garanayaa layidhi sidaad uga jawaabi doontid marka waxa weyaan wuxuu leeyahy hadii meesha la isaabsado ana waddanka dad baan gelinayaa buu leeyahay marka umada reer jabuuti waxaan leenahay war dhegaysta si aan faro inaan madaxa laysku kiingelin inaan madaxa laysku kiingelin waxa weeyaan sagaawar qalalaasahan jabuuti wax dad isdirray oo dhibaata dhex aalo ma jirto dadka wax shiidayana waa dad ay maal geliyeen iyagu ay isticmaalaan ay u direen taasi waxaa niga daliila qaraxyaal jabuut ka dhacay niga daliila oo maxkamad cadeeyay qaraxi ka dhacay waxaa ka mid a ii sheeg baalkii muxuu ahaa nuga bri maalintii granaadka lagu tuuray rag sida ninka dadka iskugu diray loo diray in baalwaagaan nuga bri loo diray oo magaasaaga lahaa nuga bri uu ku tuuray maxay ahay granaadka ku tuuray gacmeedka ku tuuray markii dambena maxkamadda london baa loo yimi gowgasha cabdiraxmaan buure waa kii dusha laga saaray waa kii maxkamadda london khashifta jiray war waxa wixii khashifnay ku khashifnay inay dowladda jibuuti ka dambeysay qaraxa samaysay waan gartaymaxkamadaha inay garnaad meel ku tuuraan berina waxaa dhici doonta dadkaasi xaafado ayaa garnaad lagu tuuri doonaa belbela oo loodan doonaa 4 baa samaysa ama ciisaa sameeyaa loodan doonaa sidaas baa idin doonto la socdaanayna dadka reer jabuuto waxa weeyaan qalalaasaa waxa wadaayay waa haramuus waa ismaaciil cumar meel kale ka doondooniya ninka qorinteerbu ku jiraa warkama haysiin inagu si wuxuu idhaahdo gaaladan buu leeyahay waddankani baabi adaad faraha soo taasiisiin anu ummadda madaxa isku gelina baabacday bu leeyahay waan gartay laakiin maxkamadaha adduunka iyo rayal caamku hadda waxaan dareennay oon aragnay in wax walba oy jabuuti soo gudbiso amba ay ka hadasho loo arko wax maaragtay efe lagu maleegayo sideed u aragtaa arrinka maxkamadihii adduunka ka giigay maxkamadihii adduunka ayaa quursanaya adduunkiiba waxay u arkaan meeshani inay noqotay goob dagaal oo laga curiyo fidnada iyo masiibada waxa weeyaan adduunku jabuuti si fiican boogi oo ninkani sidaan anagu waxa weeyaan waxaan ka shaqaynay oon samaynay inaan ummadda fahamsiino ninkani wuxuu yahay dadka uu ku hayo jabuuti maahan un ilaa soomaaliya burburkeeda waxay ka kici weyday waxay jabuuti oo anaga u cadaynay meel kasta ka hadhan leen yidhi wa ninkani hiil walaalo wada ma jira ee waa masiibo walaalo waa hoog walaal ninkani walaa soomaaliya joogsadada waa nigi ku haynay war ninkan ka go-a ka joogsada siyaasiinta waa nigi qayb yimi al-shabaabtaa sheegaysiin jabuuti baa lagu asaasay isagaa asaasay hubkooda halkan buu maraa isagaa u geeya
ciidanka madaxtooyada ee la yidhaahdo maxamed jaamac uu hayo uu leeyahay waxaa loo samaystay waxaa loo samaystay inaa lagu qariyo masiibada laga wado geeska africa oo dhan baa lagu qarsadaa oo waxa weya gudgal soo waariday halkaanu soo maraa wasaaradda difaaca haddaad weydiisbo tiraahdid imise guba haystaan ciidanka madaxtooyadu iyo hubi misay soo jireen ma ogo mushaara misay qaataan ma ogo madaxtooyada toos looga xukumaya sidaa toos u xukumo ciidan dhan oo dowladeed oo lagu leeyahay wasiirka difaaca lagu xukumo waa maleeshiya marka ciidan maa waa maleeshiya waa maleeshiya beeleed waa maleeshiya beeleed gaardakoodka iyo gaar republikaanka iyo maariinkuba waa maleeshiya beeleed waana lasoo xaqiijiyey waxayna ku foogan yihiin oy maaragtay mar walbiba ku mashquulsan yihiin inay dalkan iyo dadkan baabiiyaan oy shaar qabiil dadka ku laayaan taa maxaad ka leedahay ummadda ka tuseysa waayo saddexda ninba reer miday kasoo jeedaan dalkiiba reer baa loo xidhay qarankii dhannaa reer baa loo xidhay reerka sokow ragaan dalka iyo dadkaba ahayn weeyaan awa danigii dhulka u dhashay haddii mamaasan la doonaya maxaa taa ka odhan waxaa ku daray waxaa leeyahay raggani waanigii waxaa leeyahay badankooda waxaa laga soo xulay dadka weliba gaarda republikaanka badankooda waxaa laga soo qoray dad mar mahi lawda qoray guduhin oo laga soo qoray maxay xadka kale xagga somaliland baa laga soo qoray oo gaarisa laga soo qoray marka waxa weeyaan anu waxaa leeyay dadka reer jabuuti waryaada warcisiican soo ma kale waxaan waa shidaarad gaarisa la idhahdaa shidaarad gaarisa inay badan inay dabni gelin oo ay hoyg nagu gurin dadkana waa dad wada sabool waxba aysan waxa madaxa la isku geliyey maad aragtay maxaahaday rasdika ama maxaahaday balaatooda serbon ciisii afartii siisashiideen ismaad maqashay weliidaani leeyahay maya eeroobay afartii ciisii dirayaanay dhagaxa isku garaacayaan maad maqasheen maya maad maqasheen haramuus bay afartii ciisii dhagaxa isku garaacayaan maya marka hadduu kaa maqashiin inagu dhagaxda isku qaato intaa kahor inaa madaxa ruwaayadna naga dhigan oon dacskii maxaahaday baashii cagaha lagu tirtiran inaa naga dhigane war waxaan leeyahay dabtina garta ka joogsada sababtoo ah waxani waa waxa laga abaabulay madaxtooyada jabuuti ismaaciil cumar baana abaabulay dadka meesha shiidka bilaabay dadka isku dhexdhigana madaxtooyada jabuuti laga diray waxaa nin dalilada waan heshiisiinayna waxaa la heshiisiinayna waa maxay saysa dad baa dad wax dad baa wax ka faya dadka wax ka faya dowladdu weyn baaritaanku nasay ku socodayso waan gartay ereygaaga u dambeeya maxaad ummadda reer jabuuti uga digaysaa waxaan uga digayaa leeyay dadka reer jabuuti war waxa ninkan way dhamaatay ninkan sii socdaa inuu masiibi faraha nii gelinin waxaan leeyahay waxa weeyaan aqbalina isku dirkan iyo madaxa laysku geliy laysku kiin gelinayo qabiil qabiil haysta jabuuti ma jiro qabiil ama ciise ahaada ama maxaan faraha ahaada ama saaqa ahaada ama jabuuti qabiil qabiil haysta iyo ma jiro qabiil dhul ku sheeganaya qabiil kale ma jiro qabiil xoola ku sheeganaya qabiil kale ma jiro waa afar yar oo ma geerisa waxaana rabishade intaana waa dhowdahay baashoodii waa isdhaafin doonaa mar dhowi war waxaan leeyahay joogsada maxaa helay siduu doonayo ninkan yaa yeelida baan leeyahay ka joogsada dadka waxaan leeyay weliba waxaan laalaya balbalada gabsi weliba waraabalay meesha dhibaato ka bilaabatay waar waxaad sugtiin haddaad doonaysi inaad bishiin horta waxaad sugtiin eero iyo haramuus markay ciisi afarta degan lagaxda isku qaataan iyagu dilaan suga oo intaa horteedu waa been dagaal qabiile ma jiro intaa horte waxaan halkan baa laga abaabulay haddaan etoobiya u tallaaboon garba ciise idhaahdo arrintii garba ka dhacday waan soo dhigi doonaa dadka markay arrimuhu noo soo wada cadaadaan waxa weeyaan arrin jabuuti laga abaabulay halkaa dadka lagu laayay oo iska cadbahay ninkii abaabulina waa ismaaciil cumar meel kale a ka doondoonina waxaan ii tilmaamaya kolba cirkii dhulkan lagu fiqfiqayo meel lagu fiqayo faraha lagu fiqfiqayo aqbalina waxa weeyaan dadkii dulila qaysiga watay baan leeyahay dharkii tina gidyada lala soo duubay waa oda yar iyo inan yar iyo islaam iska qaadano afara waxaa dulila qaysiga watoo baadiya dadka baadiya maa dadka dadka xasuuqay dadka boobooksay haayeen oo xula diyaariyay jabuuti waanan keeni doonaa insha allah markaas runta soo bixi doontaa waxaan leeyahay emotionka ka gaabsada dadka oo baaritaan a la galo maxay ahayday waxaana la dalbadayay baaritaan caalamiga lagu sameeya meesha oo qaramaha midoobey baa leeyay runta sida usoo baxa waad mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga aad na siisay xasan sheer xareed aad baan kaaga mahad celinaynaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waraysiga xatiga eed ummadda reer jabuuti u ballaarisay asalaamu calaykum waalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu waad mahadsantahay waa idinkaa maqlaya xasan sheer xareed waxa kaloo jirtoon doonayaa inaan inii sheego reer jabuutow maanta oo arbaca ay bishu afar tahay bishii sideedaad 2021 ballan baa loo keenay caaq ismaaciil warqad baa loo keenay ciidamada dalka degan ay kaga codsanayaan beri khamiista bisha shanteeda bisha sideedaad 2021 in la arko oo lala kulmo ciidamadaasi yay ka kooban yihin ragga ciidamadaha waa jeneraalka ciidamada maraykanka waa jeneraalka japoneega iyo jeneraalka faransiiska
saddexdaa jeneraal baa warqad midaysan u keenay iyagoo ka codsanaya inay caaqa arkaan iyo xasan siciid ninka maaragtay sekuriteega u haye in adeerkii xasan madoobe la yidhaaho waa xaafaddeede ha waa xaafad markaan lahayn waa xaafad wakaadee maanta la arkay waxa weliba la doonayaa daliilna laga rabaa wixii falkaa ka dambeeyay inuu soo dhaweeyo kokow isagaa cadde isagaa awalma rabaa caawa iyobuu towgara ka moobin caaway beendaac aygii balaqoona waa la arkay de cabdilaahi batanaa cali caruur maxlal warkaagii waa la hayaa de buruuf cad baa maanta lagugu hayaa askartaadu inay shiidka ka dambeysay oo meeshii lagu shiitamaya iyagu xagga dambe ka taagnaay markii dambena ay dadka shicibka fur ay ku furayeen caruurta yaryar inay qaarkood baabuurna jiirsiiyeen de miyaa lagu asmaxaya caruuraha aad naga layseen ee masaakiinta waa lagaaga fadhiyaa de maxaad ku hadli de maanta maqal iyo muuqaal ba adduunku ku wada arkay geed sare iyo geed hoosena waanu fuulayna in maxkamada lagula fuulo wixii ka dhacay magaalada jabuuti annaga jabuuti kugu daawan mayno kugu daawan mayno inaad dalka burburiso dadka isku dirto dangaaraad ka leedahay dagaalkan dangaaraad ka wadataa wax walbina waxa loo arkay sida bayaanka ayaa loo arkayaa caq ismaaciil waxaad qarin ma jirto gacan ku dhigilayaal baa tihiin dhammaantiin baad u dhantihiin dee adduunkiina marag buu maanta ka yahay la communauté international est un témoin shahiid bay ku arkaysaa waxa dhacaya asaaki hayro arbaca alsak farey baxrahayto halsak lamalfike labaatanaketi warqadkaahbaa hendhagana kaaki leysiritaanani woodhagana ii fadhaa arme general american candeh generala jaban candeh generala faransaawi candeh generala dagana kaak faran beera khamiisihi kaaki yenkaadu yalidinyeg alsak konayu baxrahayto halsak lamalfike labaatanaketi kaakee iyaay fadhaanam kaakee kay cami baray xasan siciidka kiyaana sekurite habahayan xasan madoobel kayaadhigen tohma xattameete caalan yublehay sinaamal baahenin yubleeni cundhaaneetal baahenin yubleeni baaburedde boodisaanam rusaastut cidaanam asaaku intih abalu badaltay bulikaa badaltay sabi caalan noysobe keeni kogolni waynam hinna kaadu cundhaaneeta rusaastut cidaanamaa nonnono sniper bolis sinam cidamaa ni cundhaanayta cidaanamaa keeni kuma golna afar cidaana ma golna ciise cidaana ma golna akabar cidaana keeni kuma golna ima asaaku tekemi hawi cadalco hawi ade markaa magafe waxaan u sheegayaa aygii balaqo halkani waa jabuuti lagaagana hari maayo maantana maqal iyo muuqaal waa la hayaade maxaad ku hadli fidnadana idinkaa ka dambeeyey balaayada idinkaa ka dambeeyey oo dadkaa isku diray markii dambena dadkii idinkaa laynaya ma sidaasaa booliisku muxuu ka doonay meesha hadduuna waxba qaban aynu amniga sugayn inuu dadka laayi u tegay maa uu dhinaca kale maro dee meeshan aad reerka ka dhigteen eed qarankii ka saarteen siinid xabna waayna mihinna jabuuti kada teke kalaha republikda jabuuti maliasaaku kada migacli toh keeni kuma golna kaadu waa inaad ogaataa caaq ismaaciil in maxkamadaha adduunka lagugu dhigayo oona lagu daynayna dhiiggaa dhacay dadka masaakiinta aad isku dirtay mid kalena waan idiin sheegaya asaaki hayro waraabaleyhi wo carwa kaka xaraarta marak carwaa xeenooyin iyahay xeenii carwa aqaladii maanta aad tidhi dadkii aqaladu ka gubtay aqalaha la siiyo wasiirada adii tegay cafar iyo soomaaliya balaayo lahayd nin walba ninkiisiibuu muftaaxi u qaaday dadkii gubtay waxba lama siin ee labada dhanaciis iyo cafaraha midna lama siin dadkii halkaa ku baabeeya bilaa guryaha ahaa ninna guri lama siin weydii wasiiradaadu warqadaha hoosta ay ku siteen dadaan meeshaba deganayn bay doonayeen inay gurya ka siiyaan dee taasee loo yeelaya dadkii meesha ku waxyooloobay ee guryahoodu gubtay waa in guryaha la siiyaade ma aha liiska iyagu wataan wasiiradaadu maafiyaga aad soo dirtay ha maafiyaga waxa u horeeya yibuutow girak moobin baa u horeeya inanka beendaac baa ku xiga a kulligoo noo dhan way ka siman yihiin qurunka aygii balaqo iskabadaa warkiisa dee wixii uu kuu keenay waxaad ka hesha annaga waxba ha naga siin laakiin aygii balaqo maxkamad baan la fuulayna inuu dalkiiyo dadka baabiiyo si wixii uu galay loo iloobo ballantaa berina wixii ka soo baxa waa sugaynaa beri dhagana edexab waanam cimrikii caafiyata sugekiyo kaa beton anuu carah mayu kulli miisabol keeni heeyo caalama kaadu keeni kuma raaca kulli albaabaa gurano xakigaytima ha jabuuti dhaylo xakigaytiman kulli albaabaa gurano rikal keeni kuma raacnanu saa waynaad u ogataa caaq ismaaciil kama hadhaynaa anagu meel walbina waan garaacaynaa marka waxaa salaamaya ummadda reer jabuuti dal iyo dibad waxaan leeyahay mar walbi dhiig baa daata mar walbi dad masaakiinaa la dila bulduqay ahayd maanta waa waraabaleyn haa
shalay bulduqo dad masaakiina lagu baabiyey, maanta waraabeley dad masaakiina lagu baabiyey. Ha arxiba waa idinka arkaya dad masaakiina lagu baabiyey, weliba booliisku leynayay dadka. Waxaas oo dhani maxay ka dhigan tahay? Waa dalka in la baabiyo, laakiin kama yeelayna dee dadka iyagu isku baabi'i maayaan. Idinku qabiilka waxaad u cuskanaysaan inaad ummadda isku sii dhidhisaan ay ummaddu sii kala tagto oo la kala durkaa doonaysaan, lama kala durkaya dee. Haa, way isku soo dhowaanayaan dadka iyagu. Intii dhimatay allaha u naxariisto, inta dhaawacanna allaha noo caafiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa masiibo intaa allaha ha nagaga qaado, ilaahay intaa ha noogu ekaysiiyo. Haa, dadka doonaya inay ku arurkacsadaan, dadka doonaya inay dhiigga dadka xalaashadaan kama yeelayno. Dowladdan doonaysa kolbareer inay micyaha saarto oo golna waa inamhina tohtaadgeni fadhinta. Waxaa salaamaya ummadda reer Jibuuti. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.